بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. داود كسوة دواد برنامج كان أن ماتا كهر لينو طبان الرماد أو جعلي هاي قوف كما دحضي أما معموله إنو رنتي أو مغلو داود قوف كما معموله أما ما دحضي هاي إنت بدان ومشغول سيا لكن سوحا شرتا وحيلا بدان أو باهنيا وحا شرا رنتي وحيلا أو جعلي هاي إنو مغلو oo waliba dadka shaqaalaha ah ee ka hoos shaqeeya uu jecel yahay inuu ka maqlo arrimahaas oo kale. Marka maanta waxaan sheegnaa 10 arrimood oo uu jecel yahay qofka maamulaha inuu ka maqlo shaqaalihiisa. Qodobka koowaad waxa weeyaan daawada. Qofka madaxdi waxa uu jecel yahay oo runtii haduu maqlo farax gelinaya. Marka qofkii shaqaalaha uu la socodsiiyo waxyaalihii ugu dambeeyay ee runtii laga sheegay shirkadiisa, kambanigiisa ama wasaaradiisa, waxyaalaha laga sheegay oo ah wax positive ah. Tusaale ahaan, kambanigii baa wax la sheegay inuu horumar gaadhay, inuu wax ku guuleystay, inuu customers cusub oo helay, inuu runtii meel fiican kaga dhacay, ka galay qiimeyn la sameeyey. Arrimahaas oo dhan ee cusubi ninka madaxda way farax gelinaysaa. Marka ninkii shaqaale aha haduu wararka noocaasa uu u keeno ninkii madaxdiisa ah, waxay noqonaysaa runtii madax qofka madaxdi inuu jeclaado qofka shaqaalaha ah, sababtoo warar fiican oo farax geliya oo ku saabsan kambanigiisa shaqadiisa ayuu u sheegay oonu isagu ogeyn. Waxa kaloo qodobka labaada oo isla runtii ah waxyaalaha farax geliya ee ay ka helaan dadka madaxdi waa ammaanta. Dawada ammaantu laba oo qaybsantay. Ammaano waa ammaan been ku dhisan iyo mujaamalo. Ammaano waa ammaan run ku dhisan iyo warsaxa. Ammaanta mujaamalada beenta ku dhisan iyadu way xun tahay, waanay kugu diraysaa qofka maamulaha ku ah, madaxda ku ah, haddaad u sheegto. Markuu ogaado inay beenta ama mujaamalo ay tahay, uu ku nacaya. Laakiinse waxay ku farxaan dadka madaxdi waxa weeyaan waa ammaanta runta ah. Qofkii maamulaha ahaaba waxaad u sheegtay war saxa oo sheegaya waxqabadkiisa. Qofkii maamulaha ama madaxda ku ahaabaad ku ammaantay waxqabad wanaagsan uu sameeyey. Dabada qofka madaxdi waa qof bani aadana, sidaad adigu ammaanta u jeceshahay ayuusna u jecel yahay. Haddii la yidhaahdo qofkii madaxda ahaa isagu un hadhiirigeliyo shaqaalihiisa oo ha ammaano ha dhiirigelinta marka saxa u sameeyo, isagu hadduu markaa dhiirigelin waayo isaga laftiisa u fadhiisanaya. Ammaantuna waa qayb dhiirigelinta ka mid a, laakiinse maxaa shardiya? Ammaantu waa inay run ku salaysan tahay, waa inaanay mujaamalo ahayn, waa inaanay iska yeelyeel iyo iska dhaadhicin. Qofkan aad madaxa iska dhaadhicinayso waa inaanay ahayn. Haddii taa kaa noqoto, qofka madaxdu waa uu ku nacaya. Laakiinse markaad ku ammaanto wax wanaagsan oo uu qabtay, ood u sheegto oo arkayna runkaa tahay, qofkaasi waa ku jeclaanaya. Qodobka saddexaad ee dadka maamulka haya ay jecel yihiin waxa weyaan, qofka madaxdu uu ku farxo markuu maqlo waa qofkii shaqaalihiisa ahaa oo weydiiya ahdaafta uu ka leeyahay kambaniga ama shirkadda ama wasaaradda. Marka adigoo shaqaalaha maamulahaagii ama madaxdaada ku tiraahdo, waxaan rabaa inaan ogaado ahdaafta aad rabto inaad xaqiijiso si aan ku caawiyo arrintaasi qofka maamulaha saxda ah ee shaqadu ka go'antay uu ku farxaya. Waxaan ugu farxayaa wuxuu ogaanayaa shaqaalihiisi qaar ka midi inay runtii ay rabaan ahdaaftiisii uu rabay inuu xaqiijiyo inay daacad ka yihiin oo ay la xaqiijinayaan buu ogaanayaa. Wuxuu ogaanayaa inay shaqaduna daacad ka tahay, arrintaa uu ku farxayaa. Arrinta kale qofka madaxda ku farxa waxaa ka mid ah adiga oo weydiiya waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu rabay inuu qabto, si aad runtii adiga laftigaaguna ahdaafta kuu dejisaan shaqaale ahaan aad runtii taa ugu salayso. Arrintaa hadduu maqlo qofka madaxdina waa arrimaha ay ku farxaan madaxdu. Madaxda ka sheekeynaya waa madaxda ay daacadda ka tahay waxaynay qabtaan. Hadduu maqlo ninkii shaqaalihiisa ahaa oo leh waxaan rabaa inaan ogaado visionkaagii iyo waxa kuugu muhiimsan ee aad rabto inaad bishan qabato, si aniguna aan ugu saleeyo ahdaaftaydii ii dejisnaa, arrintaasi way farxad gelinaysaa, qofkii maamulaha way farxad gelinaysaa.
dawada qodobka kale arintaas isna raacay wax weeyaan ee kamida waxyeelaha farax geliya dadka runtii muxuu ahaay madaxda ee marka maqlaan ay ku farxaan iyaga qofkii shaqaalaha ka maqla isaga oo ku fakaraya inuu horumariyo shaqadiisii qofkii shaqaalahaba uu yimi qofkii madaxda ahaa markaasuu ku yiri maamulo waxaan rabaa inaan shaqadii aan hayay qaab yaroo cusub oo kale aan u dhigo oo fikrad cusub baan hayaa oon ku horumarinayo shaqadaydii arrintaasi way farax gelinaysaa qofka maamulaha ah waxaanu dareemayaa qofkan shaqaalaah inuu daacadkiihi shaqadu qabanayo isla marhantana uu rabo inuu horumar uu gaarsiiyo shaqadiisa daawada qodobka kale ee farax gelinaya qofka maamulaha waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha ahaa qofkii madaxda intuu tago ku yiraahdaa waxaad ii sheegtaa waxqabadkaygii sida uu yahay ii sheeg si aanu soo horumariyo arrintaasi runtii waa arrimaha aadka u muhiimka ah markuu dareemo qofkii madaxda ninkii shaqaalaha ahaa inuu rabo inuu ogaado performancigiisu siduu yahay iyo halkuu gaarsiisan yahay wuxuu dareemaya qofkii madaxda ahaa qofkan meesha inuu u joogo inuu shaqo qabto sidaa daraaddeedna uu rabay inuu ogaado in horumarkii la rabay uu runtii iyo hawshii la rabay inuu qabto inuu qabtay iyo in kale iyo halka uu maraayo taasi marka qofka madaxda waxay ku dhiirigelisaa inuu qofka la shaqeeyo inuu talooyin siiyo inuu runtii muxuu uga sheekeeyo qaabku u gaari karo muxuu hay ahdaaftii loo dejiyey waxyaalaha kale ee ku farxaan dadka maamulka haya waxa weeyaan ee markay shaqaalaha kala kulmaan ay ku farxaan waxa weeye qofkii shaqaalaha ahaa oo qofkii maamulaha u ahaa u sheega mushkiladaha iman kara mustaqbalka iyo qaabka loo xalinaayo hadduu arko ninkii madaxdaha qofkii shaqaalaha inuu ka fakirayo mushkiladaha mustaqbalka iman kara iyo sida loo xalinaayo oo markaa uu qofkii madaxda u sheego qofkii madaxa arrintaas uga farax gelinaysaa sababtoo waxay tilmaamaysaa qofkan siduu qalbigiisa u geliyey siduu inuu wax la qabto sharikada iyo kambaniga iyo wasaaradda oo uu uga fakirayo xataa mustaqbalka waxa dhici doona sida loo xalinayo waa arrimaha tilmaamaya oo qofka madaxda uu ku farxo ee sheegaya in shaqaalihiisan ay daacad u yihiin dawada qodobada kale ee ka farxiya dadka muxuu ahay madaxda ee ka farxiya qofka maamulaha waxa weeye qofkii maamulaha oo adigoo shaqaala intaad u tagto aada uga waranto shaqaalaha kale howlahay qabtaan iyo siday u horumarinayaan markuu ogaado qofkii madaxda inaad shaqaalihii kale shaqooyinkii ay qabanayeen aada rabto inaad gacan ka geysato aada rabto inaad ka caawiso aada rabto inaad runtii xulul iyo sida loo xalinayo wax mashaakil ka jira aada u keento markuu arrintaa u dareemo runtii waa arrin lagu farxaayo inta badan waxaa dhada innaga marka systemka la eego muxuu ahaaye qaabkan u shaqeyno halagayaba qofkii shaqaale markuu ku yimaado inuu kaaga sheekeynayo qof kale shaqadiisa weliba u caayaayo arrintaa laguma farxo ninka madaxdana kuma farxaayo ninka madaxda wuxuu ku farxayaa marka dadka kale shaqadooda aada uga sheekeyso laakiinse qaabkaad uga sheekeynaysaa qaabkii loo horumarin lahaa adigoo aan xumaan ka sheegin shaqaalaha kale wanaagooda sheegaya haddana inaad tirada diyaar baan u ahay inaan caawiyo oo arrimaha noocaas aan ka caawiyo oo sidaa inu horumarino taasi waxaa tilmaamaysaa inaad qalbigaagu wanaagsan yahay shaqadii in la horumariyana aad runtii aad rabto qodobada kale dadku madaxdu ay jecel inay maqlaan waxaa ka mid ah qofkii madaxda ku ahaa ood runtii qadariso khibradiisa iyo aqoontiisa oo adigoo shaqaalaha markaad qofkii maamulaha kuwa aad markaad u tagto haddii aad ku tiraahdo muxuu ahaaye sacaadad wasiir ama muxuu ahaaye maamule khibradaada anigoo runtii aada u jecel waxaad talooyin iga siisaa arrimaha nooca iyo noocaasi shaqadeeda ku saabsan arrimaha noocaasa markaad maamulahaga u sheegto wuxuu dareemayaa ixtiraam iyo inaad qadarisay iyo inaad khibradiisii aada runtii u qirtay iyo aqoontiisii buu dareemayaa taasi waxay keensanaysaa in ku jeclaado laakiinse khibradiisii aqoontiisii haddaanad waxba ka soo qaadan qofkii kaa sarreeyey ood ka soo qaado qof aan waxba garanayn markaasi waa markuu ku nacayo ee ku karaahiyeysanayo ee aragtidaada u nacayo markaa isku day qofkii kaa sarreeyey maamulaha kuu ahaa inaad ka faa'iidaysato aqoontiisa iyo khibradiisa ood wax ka weydiiso oo uu taa dareemo qodobka ugu dambeeya ee madaxdu ay jecel yihiin ama qofka madaxda inuu maqlo uu jecel yahay waxa weeye shaqaalihiisii oo qadariya
oo ixtiraama oo bale marka qaar u sameeya runtii maxay abaalgud wax qabadkiisa iyo kartidiisa ugu sameeya waa waxyaalaha ugu badan qof madaxda ku farxaya in loo qiriyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisii daawada 10 arrimood aanu sheegnayba waa 10 arrimood oo qofka madaxdi markuu dhagihiisu ay maqlaan dhagihiisa farax gelinaya taasi maxay keensanaysaa mar alla marka aad farax geliso qofka maamulaha ku ah waxay keensanaysaa isnayn ku jecelaado waxay keensanaysaa inuu runtii ku soo inuu maxay wax kula qabto waxay keensanaysaa inuu shaqaalaha kaasoo dhex saarto waxay keensanaysaa inuu ku maamuso inuu kor ku qaado inuu ku dalacsiyo mushaharka ku kordhiyo si fiican aad wada shaqaysaan iyadoo marnaba aynaan inagu rabin in qaab mujaamala ah oo isjeclaysiin beenbeen ah qofka maamulaha lala sameeyo taa markaasi waan ka soo horjeednaa isjeclaysiinta aynu ka hadlaynaa rabno qofka inuu ku jeclaado maamulahaagu waxa weeyaan waa shaqada waxa aad isugu imanaysaan waxa inaad isjeclaysiisa keensanaysaana waa shaqadaada u qabato taynu ka hadlayna waa kaa maamulahan aynu rabnaa in la jeclaadana waa maamulahee waa maamulaha isaguna daacad ka ah inuu wax qabto maamulo shirin aan qabanayn oo raba un in loo mujaamileeyo layska amaano isaga waxama layra waxbuu qabtay maamulaha noocaa jecel ee shaqaalaha wax qabtay ee runtii dadaalo eriya kuwa runtii beenta u sheegay ee maxaa sheekooyinka iska huhaada uga sheekeena jeclaada kaa kama sheekeynayno waxaan ka sheekeynaynaa maamulaha saxda ah ee u yimi meeshan uu ka shaqaynayo waxqabad fiican inuu kala tago dawadintaasi kusoo koobaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.